بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. يعني ملا والله قف في عيني قف بني آدم من يسوق سكور ربه وليس ما ورمين انت النولا يعني بدن با اما تي في اما قول الجرائد اما قول الراديو وهي ما دين وكور يسين وليس ما ورمى بحين وليس تي في متقين وحدت قد داوضا مساجد داوما كغاتنا عجل ده هيا الله يعني ده وحن سلا عالي مركز كور رمات كدن بيسي عالي نديدين ورمو marka wax badan aad ii sheego runtii ay idinku kordhinaysaan ama jiro waqtigina la lumiyo maaha anu raga halkan fadhiyo oo ka wada daaweyn aanu maleynayaa sheekh maxamed umar mala isku dhadhownahay en mustafa haj ismaeil harun ba la idhaahda reer wada daaba ka dhashay abahay haaji ba uu ku magac dheeraa sheekh uu ahaa awoogay uu harun ba loodan jiray awoogay ka dambeeya uu yuusuf ba loodan jiray reer culimo oo di ku taxan ayaan ka dhashay reer ahaan gobolka burcaan ku dhashay waqtigii isticmaarkaana dhashay intii aan dawladda Soomaaliya dalanin dadka geedka hoostiisa ku dhashayna waa ka mid ahay inkastoo aabahay allahu naxariisto 45 sannadood buu cadan degana 1963 buu ka soo noqday laakiin dhaqanku wuxuu ahaa in islaamaha loo diro baadiyo ay baadiyo ku dhashaan iyadoo la diidan yahay dhakhtarka iyo ragga joogiya waxaasi aanay salaamahu rabin ee loo diro hooyadeedo baadiyo joogta inay baadiyo lagu soo umuro intaanu walaalaanay nin qudhana gaga dhashay cadan intayadii kaleba baadiyana loo diray baadiyaan ku soo dhalanay baadiyaha gobolka togdheer ee burco ayaan ku dhashay isagaa wax ku bartay malcaamad dugsi hoose dugsi dhexe institute-kii jarmalka burca ku yaalay intaasaan ka baxay takhasuskaygu tumaalnimada layku ahaa jaamacaddii soomaaliyeed baan ka baxay 1980-kii iyadana takhasuskaygu tumaal layda baan kaga baxay korontada iyo tumaalku waa farsamo yaqaan waa farsamo yaqaan layd baan kaga baxay jaamacadda kadibna waxaan noqday macallin dugsiga farsamada gacanta ee jarmalku dhisay ku yaala magaalada waxaan macallin ka noqday markaan muddo sanad iyo badh meelaha joogay dawladda soomaaliyeed baa xidhay dawladda soomaaliyeed ma rabo wax badan inaan ka sheego laakiin inta meelooda wax ku xidhi jirtay ba waan soo maray station police waa laygu xidhay NSS waa laygu xidhay xero gulwado waa laygu xidhay xero military waa laygu xidhay dhabar jabin waa laygu xidhay jail waa laygu xidhay weligeena maxkamad layma tagin mararka qaarkoodna sanadaan ku jiray mararka qaarkood baan 30 bilood ku jiray ala kulli xaal waxbarashada diineedna waxun bay ahayd un culimada soomaaliyeed ee waddanka degan wixii aanu ka bawsanay ma jirin waddan dabadeed aanu baxay intii dambana saanu joogo un waddanka soomaaliya ayaa dagaaladii jabhaduhu ka dhaceen magaalada burcaan joogay markii 1988 jabhadu soo gashay waqtigaas baan waddanka ka baxay yurub iyo meelahaas aan niman xanuunsanayaan walaalana geeyey anigoo yurub joogaa dawladda soomaaliyeedna dhacday ilaa 1999 baan deganaa yurub march 1999 baan dib ugu soo noqday magaalada hargeysa ilaa haddana hargeysaan deganay laakiin socodkayga yurub waa tiro badan yahay 2020 sannadood dambe burciya hargeysa un baan ka dhexeeyaa laakiin waa badan yahay socodkayga ku noqnoqdo yurub iyo meelaha ku noqdo qaab nololeedkii soomaaliya soomaaliya waagii horena ee lixdanaadkiina dimuqrasi bay ahayd dimuqrasi qabiilkan uun ku salaysan haddaba aragtaan
waxaan xasuustaa iyadoo 1969-68 meelaha markii doorashooyinkii dhacayeen, dadku intay wadada maraanba waxaa loodhan jiray dhulka yaale ilaahay baale ka sokowna reer hebel baale saasa cirka yaal cirkiiyo dhulka la sheegan jiray hebalada jiray. Dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed markay qabsatayna scientific socialism baa la qaatay. Scientific socialism kuna wuxuu noqday diin la dirir, annaguna dhallinyaro uun markaa uu xoogaa diinta ka garatay oo aan sistamka ku qanacsanay inay hortaagan baanu ahayn. Ma jirin cilmigu sidaanu hadda u faafsan yahay oo dowladdii Soomaaliyeed waxay lahayd censorship, aan ogolayn kitaab aan dowladdu ogolaanin waddanka ma soo geli jirin. Waddanku sidaan imika isaga furaya isagama furayn. Diyaarada dibadda ka yimaada only xamar oo kasoo degi jirtay lama ogolayn waddanka. Inta kale diyaarad dabadeed inay kasoo degto, sidaa daraaddeed wax kasta oo waddanka soo gala censorship, faafreeb wax la yidhaahdo soo mari jiray. Marka kutubtu almost mamnuuc bay ahayd. Dan qisa idin sheego, dhowr iyo toddobaatankii anigoo dumar tafsiir u dhigaya, habeenkii baan dhigi jirnay guri madow. Habeenku markuu dam noqdo ayaad guri tegaysaa, dabeetana halkaasaad waxoogaa dhowr dumaroo la soo ururiyey tafsiirugu akhriyaysa. Tafsiirkan haystay markaa waxaa kitaabkan Jalaalaynka la yidhaahdo. Jalaalaynadii waagaa dadku haysteen iskuma rakibnayn, waxay ahaan jireen dhowr xaashiyood oo isku jiri jireen, dabeetana gal sare buu leeyahay ku daboolan. Habeen baa labada xaashiyood adigaysaad kala baxaysa, lagu furfuran yahay. Labadii baa la soo baxay, habeenkii anigoo meel la sii dhukusaya ayaa dabayliyay timo, labadiina dabayshi baa qaadatay. Yacni kutub ma taallo badaani, aad bay cidhiidhi u ahayd. Culimo waddanka waa deganayd, laakiin lama ogolayn inay wax dhigaan ama wax akhriyaan. Bale waxaa laga yaabaa haddaad nin dhallinyaro ah tahay inuu kaa boqo, waayo dowladda ku xidhaysa, inuu kaa fogaado. Inuu tafsiir caama ama akhriyi jiray weliba Soomaaliya waagaasi tafsiirka bisha Ramadaan unbaa inta badan la akhriyi jiray. Waqtiyada kale kutubta fiqiga ama naxwaama waxaasaa la akhriyi jiray. Cala kulli xaal waxaan uga dalleeyayaan arrintan u tilmaamaya waxa weeyaan, jahaniska idinku haysataan ma oolin waaga. Jahaniskana ahayn kutubtu bahalka inaad jeeb ku sidataan ku jirto, meel kasta lagu iibinayo, ayi kitaab aad u baahato aad helayso, elektronikali aad shaamilo soo download garaynayso oo dhowr iyo toban kun oo majaladay ku jiraan. Yacni jahaniska sidatan ee qofku research samayn karee, wax baxtiin karee, wax baadhi karee waagaa ma oolin. Laakiin waxay yaallay dad committed oo dadaalaya, dad dadaalaya mala daacadnimana ku jirto, oo inay ilaahay waxaan ugu dhowaadaan ay ku jirto. Marka anugu qadiyadaan jecel un inaan ku celiyo waxa weeyaan war nicmada haysataane ku saabsiisan diintu sida ay maanta u fududdahay inuu qofku barto may jirin, may oolin. Waxay ahayd wax aad u cidhiidhiya sidaad u xasilisaana ay inta badan ku xidhnaanayso sidaad wax u akhrido, xataa iyadoo wax akhriskaagu fiican yahayna aanad helaynin wixii aad akhriyi lahayd uu cidhiidhi kugu gelayo. Intan dambe na dee meelaha un Soomaalidu joogto baan wax ka sheegsheegi jirnay. Anigu macalin baan ahaan jiray, saa daraaddeed sheekh maan noqonin weli, mana gaarin. Macalimuna daris loo dira buu soo diyaariyaa oo deedhigaa. Waana laga yaabaa waqti aanay culimada Soomaaliyeed haysanin qalabka technology-ga inaan un yurub ka hortagay oo waxa akhriyo dad wuxuu akhriyay. Waxaan xasuustaa ajaladaan ugu badan hore ee maytiyadii dadku dhegaysan jireen maqaaxaan ku akhriyi jiray. Waa Soomaaliyeed oo nool way maqaaxid Somali Welfare la yidhaahdo, Somali Welfare Organization, ayaa buuli war labadii toddobaad maalin wax maydiin akhriyaay oo kasay dhaadeen haa niman carabaha ka tegay oo aan diinta isku fiicnayn baa ku badna. Markaasaan bilaabay inaan muxaadaraad xawla liimaan, arkaan liimaan iyo xawla alxadaara alislaamiya inaan ka waramo.
nin dhalli yaraa baan hadal badan, laba saac iyo dheeraad baan maalinleen toddobaad 14 cashaan mar helaya. Marka waxay noqotay markaa inaan laba saac iyo dheeraad hadlo. Dadka markaa cajaladahaas baa soo gaadho markaas la siiyey mala ninkan sheekh weyn buu ahaa. Sheekh weynna marna ma noqonin, laakiin uun fursad aanay jirin, anigu wax la duuba maan rabin. Waxaan xasuustaa waxba ha duubin aan ku yidhi. Nin dhalla yaraa baa intuu kamarad iska soo qaatay buu wuxuu yihi sheekh ma fadhiyo wax akhriya, waa iskatina haga dambe ma fadhiista. Markaa waxaan kala doortay inaan wax akhriyo iyo yeena iska tago. Markaasaan iska akhriyay dariskii dambaanini maalintii dambe cajaladu sidaan imankaay u baday inuu ma badna inay VHS bay ahaan jireen. VHS-kana warshad baa badin jirtay keliya. Intay cajaladii qaadeen bay warshad geeyeen. Dabeetana dhowr boqol cajaladood bay ka dhigan iyagoo meesha ku iibinayaan ugu imi. Cabdillaahi Xuseenka ahiya la yidhaahda iyo inaan loorane la yidhaahda iyo Axmed Baaruud iyo iyagoo iibinayaan war waa sidee dee waxaana iibinaysana. Waxaan sheekh masaajidka kirada kaga bixinayna. Markaasaa iska aamusoo sibida masaajidka kirada alla kaga bixiyo. Marka waxaan dadku duubayna anigu kuma talagelinayo inaan duubo. TV-na weli ma tegin, radio-na weli ma tegin. Wadaad su-aalaha badan oo dadka weydiinayana malaa inuu soo ka jawaabo bay ku fiican tahay. Anigu intaasaan ku gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum.